mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Soomaaliland waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddi hoosaadka guddida joogtada ee golaha si guurtida Soomaaliland xildhibaan Dayib Xasan Axmed gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha si guurtida Soomaaliland xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxa mudanayaashaasi golaha guurtida Soomaaliland uga warbixiyay kulan xog wareysi ahaa oo ay mudanayaasha guddida joogtada ee golaha si guurtida Soomaaliland ay la soo yeesheen kulan xog wareysi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka waana kan xildhibaanka oo arintaasi faahfaahin ka bixinaya waxa kale oo aan la kulanay waxaa kale oo la kulanay maareeyaha hay'adaha madaarada waxaan noo sheegay inay madaarku marka hore uu ahaa sidii ku cadxeeran wuxuu noo sheegay in madaarku marka hore ahaa wasaaradda boolisiga hawada ima kale loo bedelay hay'adda madaarada jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaa halkaa laga siiyey warbixin kooban ugu horeyn wuxuu maareeyuhu ugu mahadceliyey hay-adda madaarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka iftiiminaysa qaab dhismeedka hay-adaha madaarada isaga oo sheegay inay ka kooban tahay sideed waaxood oo uu sheegay in waxa kale oo uu sheegay inay iyagu ku talo jiraan dhagax buure iyo meelaha kale ee ay astaanta qadiimiga ahi waxa kale oo ayna wasiirku ka hadlay dadkii dekedii cusbayd waxaanu sheegay inay dhammaatay qaybtii hore ee 400 ee mitir ahayd waxa kale oo uu iyana diyaariyey madaarkii diyaaradaha waaweyn ee kaargooda qaada fadhiisanayeen waxa kale oo uu socda dariiqii berbera koro